wati wati Somaliland Mabadi kuniyoko Labaya qadine Dasturka wadayne Dasturka wadayne Wati wati Somaliland Mabadi kuniyoko Labaya qadine Dasturka wadayne Dasturka wadayne kulanti wacan oo wanaagsan dhagaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland lixdankii dadkayga dad jiraynu ahayn iyo dawlad caalan leh dareenkiina qaada dalow inaga tuure dib u la noqoshadeenani waa deer dastuurkani iyo dabar ilaashe intii dhagaysatay casharkeena 8aad waxaad ku soo maqasheen qodobada kala ah qodobka 22aad oo aad ku soo barateen hirgelinta iyo fasirada qodobka 22aad oo aad ku soo barateen xuquuqda siyaasadeed dhaqaale bulsho iyo xaqa doorashada qodobka 23aad waxaad ku soo qaadateen xurriyada dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka casharkeena 9aad waxaan ka bilaabanaynaa qodobka 24aad oo ka hadlaya xaq nolosha nabadgelyada jirka xurmeynta magacsamida iyo dambiyada laga galo xuquuqda aadamaha faqrada koobaad nafta aadamuhu waa deeq ilaahay waana qaali qof kastaana waxa uu xaq u leeyahay noloshiisa waxana uu ku waayi karaa oo kaliya marka maxkamad horteed uu kaga cadaado dambi uu xeer jideeyay in dil lagu muteysan karo faqrada labaad qofku waxa uu xaq u leeyahay in la nabadgeliyo jirkiisa ciqaabta jirka iyo waxyeelo kasta oo loo geysto way reeban tahay faqrada saddexaad qof kasta waxa uu xaq u leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa sumcadiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed faqrada afraad dembiyada laga galo xuquuqda qofka sida xasuuqa dil maxkamad la'aana jirdilka iyo wixii la mid ah ma laha muddo dhaaf isla casharkeennan waxa aynu ku qaadanaynaa qodobka 22aad oo ka hadlaya xaqa xorriyadda dabaanadqaadka iyo shuruudaha xuquuqda iyo xorriyaadka faqrada koowaad qofka xurriyadiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn faqradda labaad ma bannaana in qofna la qabto la baadho ama la xayiro haddii aanu markaa dembi faraha kula jirin ama aanu amar qabasho oo sababaysan ku soo saarin garsoore awood u lihi faqradda saddexaad dowladda ayaa muwaadiniinta u damaanad qaadaysa xuquuqda iyo xurriyadaha xeer ayaa qeexaya ciqaabta ka dhalan karta ku xadgudubkooda faqrada afraad dhammaan xurriyadka qofka waxaa shardi ah in ayna ka hor iman xeerarka anshaxa guud xasiloonida dalka ama xuquuqda qof kale inta dhagaystayaal waxaan ku joojinaynaa casharkii 9aad ee barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland intaynu barnaamijkan oo kala ku kulmi doono waa sakariye iyo sahrood leh sida iyo nabaad galiyo bulshooy waa dastuurki dintana suuban bulshooy waa dastuurki dintana suuban dastuuran dastuura dastuuran ka dhigni Bulshoy wa dasturki Dintana suban Bulshoy wa dasturki Dintana suban Dasturan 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 kadegni Obe obe oba liga ye obe ya Oba lo hele Oba itub ka inu hirano Obe Dasturke na barano Obe Tapagno dariyelo Obe Yara chayno ligene Obe